دبحي اوغان اوساكا كاكا عاي قوري كويا لحافاد دالشاركا يكونفورتا مقالا دا بوراما ايا وحا قوري قاسي كل جري سدح عرورو ودمان تدكو باس بيه ليس ماركانا كو قبتي قوري قاسي سدح داني عروتي كو قريا دا قوري قايا يكا لقو دلقو فلي قوري قا وحانا قوردن با قوبتاسي سوكار عيدن كدبدميسك يا عيد مدى امانكا مقالا دا بوراما وحانا ميدكا عروتاسي اللوقا دي هسوتالكا قودة مقالا دا بوراما dad goob joogayaal oo halkaas aan kula kulanay ayaa waxay nooga warbixiyeen sida uu dabkaasi u dhacay waxaana ay tilmaameen subhanallahu wa rajulna oo masaayiba halkan ka dhacday walaal wadar ka sawiri waxa ka dhacay halkan saddex caruur oo walaala ayaa guriga ku gubtay xilligi aan la adeeganayay bayahay ee dumarku adeega u bixi jireen ilaa abaar meelaha 12 meelaha sayhayd iyo qiyaasna saacadda 12 meelaha inkastoo aan eeginta saacadda oo soo meelun kasoo yaacnay gurmadkiide saddexdii qof saddexdii arruur halkaan amniga koog laga qaaday imiga isbitaalka ay ku sugan yihiin magaalada Boorama marka hadda wax ilaahay laga labeeyo masayba ilaahay laga labariyo waa dunida maanta laga hadlimaayo dad baa ku dhintay walaal naf baa gooday ba tirada waa saddex arruur oo saddex walaal oo hablaa isku yaa aba aan aqalku daw gubtay iyad ciyaalkuna way eeg way ay joogeen ay waa dhintay ma joogin ay waa laga maqnaa ilaahay kaasi buu ka hadlay yaa umislaabi shafadi kama noola gamba ma noola ciyaalkii ubadkii aqalkii waxba duuyo ma harin dhankooga iyaguna waxa warbaahinta halkaasii kula hadlay taliyaha saldhiga dhexe magaalada Boorama gaashaale Muuse Cabdullaahi Hanfi iyo sidoo kale taliye ku xigeenka koobaad ee ciidamada dambiska gobolka Awdal Maxamed Cabdullaahi Askar oo ay hareere joogan ciidamada dambiska waxaan ay si wada jir ah uga hadleen dabkaasi maanta ka dhacay guri ku yaala koonfurta magaalada Boorama inna lillahi wa inna ilayhi raji'un maanta abaaro 12 oo mari dhala guri ku yaala xaafada jarka gaar ahaan qaybta muxuu ahaa dugsiga sare ee Umaya oo galbeedkiisa koonfurtiisa ayaa waxa ka kacay dab waxaana ku dhintay saddex caruur ah oo aad iyo aad geeri looga xumaado ayaa halka ka dhacday de Ilaahay baana qadaray waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo dadkii caruurtaas ay ka geeriyoodeen idinkana iimaan fiican Allah idin siiyo wuxuu dhacay saaka 12 iyo 13 daqiiqo 22 bisha 9aad maanta ah een waxyaabaha caqabadaha jira waxa kamid ah dadweynuhu 990 ga waxa ka dhigan saddex nin ba ka dhigan horta markii ugu horeysay waxay garaaceen dadku saddex nin bay garaaceen anaga waxa noo soo sheegay askari aan ciidanka kamida oo hadda shaqada ka baxay markii oo meesha deganaa ayaanu nagu soo wargeliyay in qaadab ka jiro oo dad ay qeylayaan isla markii maanu sugnitaan la soo garaacay kaayge markii waanu baxnay waanu tagnay goobta waanu gaarnay dadweynuhu waxa noo sheegay inay garaaceen saddex nin inay garaaceen ba noo sheegay tagle jirta waxay ahayd mar aan markii goobtii la tago dadweynihii iyagii baan laga shaqayn kariin ba waxa weyn markaanu goobtii tagnay aanu gaarnay waxa dhacay in dadweynihii maartay maxayd meeshii baa nooga horeeyaan oo meel aan ka marno ma aan weyno oo maartay hadaan hoos dhigana aan ka weyno hadaan u gaari sugnana aan ka weyno meel aan ka marno ma aan weynay oo taasna caqabad bay nagu noqotay marka waxay tahay waxa weyn de inta dhimatay in Ilaahay hawo naxariisto waa arrinta caruur yar oo shafiicay haayeen waxa weyn saddex hablood baa ku dhintay de waalidkii ka baxay iyo martida iyo qaranka jiray Soomaalanna Ilaahay samireen dhamaantaha naga siiyo wa Imran Hussein Aadan wararka muqbaaya telefishanka caalamiga Star TV Boorama.